دارنا هاي أيضا كقرن كا وعندو حلك نجس هارن 18 مي ونكسر بحدونا إن شاء الله تعالى ضد كقار بايس لا تقالله كسر عضو محل هذا أيضا كحاجة سودة شو قا ورأيضا كسر مال لا مسوي كوبي كرو مال والبو شو قا جوجل بذا كانية هذه جاكوري عوري تعوري بحينا جاكوري دوران waxaa daawadayaal waxa ku suganahay bartamaha magaalada Hargeysa gaar ahaan fagaaraha khayriyada waxa garab kaga taagan mid ka mid ah ciidamada military Soomaaliland oo soo dhawaynaya markii hore magacaagaado ku bilaabaya farxada ay 18 May maxay kaaga dhigantaadiga aad iyo aad baad maasantahay adigiyo MMTV ba farxada 18 May kuwii hore mid ka sii qurux badan ayaan doonaynaa inaan dhigno waxaa weeye dhamaan shacabweynaha reer Soomaaliland aad iyo aad baan u salaamayaa meel kasta oo ay kala joogaan waxaa weeye 18 May anaga qulubtayada ayay magaraasa haday maalinta hadaan nahay reer Soomaaliland maalmaha kale way nagaga qiimo badan tahay shacabka reer Soomaaliland waxaan oran lahaa sidii aad u dabaal degi jirnay waliba si ka sii weyn ayaynu u dabaal degaynaa tan way ciidamada military Soomaaliland sidee bay ugu diyaar garoobeen sanadkan 18 May waxay ugu diyaar garoobeen sidii ay ugu dabaal degi jireen oo kale ay ugu diyaar garoobeen daan hay ciidanka qaranka oo anagu maxaa la dhahay xilka naga saaran 18 May waan ka soo bixi doonaa insha Allah taala dadka qaar baa isle dagaalada ku socdo maxaa la dhahay ciidanka xagaas wada jooga war ciidanka Soomaaliland lama soo koobi karo meel walba uu jooga inta halka joogtana in ka badan ayaa joogto gobollada Soomaaliland نعم كرير سومالان اسل ايضا كوانتا وحالي هاي دوي اركي دونا با اندو هو دي كو اركي دونا مركا وحالي هاي نعم كرير سومالان دي ميل كستو اتشوغو وكو عمرق آدن دونا دي مركو تن او اركو مرتا انو قران سعودي باننا وحوي ايا انو وانو تلاب سنن هستي عبدكرين علشان محيوري وقل بادي كانيه هادي كاقوري عوري دي عوري محاينا كاقوري دونا ويلغود بدي هاي maxaa dhacday dee ha ka xumaadaan laakiin inagu dad meel maray baa nahay dad tashaday baa noo calan iyo lacag samaystay oo wadan samaystay xuduud leh xuduudahan waan sugeynaa insha Allah taala Shinal Electronics waa hoyga agabka elektroniga National Electronics waa dooqa dadweynaha wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda